halkan oo ah hoolka jaamacadda Hargeysa ayaa waxa maanta ka dhacday qalin jabinta dufcadii 18aad ee ardayda 1750 arday ay kaga baxayeen kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi munaasabadda qalin jabinta maanta waxa dadweynaha iyo waliba ardaydaasi kala soo qayb galay waalidiin tiro badan madaxweynaha Soomaaliland gudoomiyasha xisbiyada qaranka ugu horeyna munaasabaddaasi ayaa waxa ka hadlay waxaan ku raaxaysanayaa dhammaan ma ardayda ee waljinsiga fiis dhammaan ma ardayda waljinsiga ee istaagay waxaad mufaysantahay nimhiyada kala duwan ee aad mufaysantahay oo aan ku waljinsiga waa mahadsanti waa waljinsiga hambalyo hambalyo mudana madaxweyne ardayda maanta waljinsiga waa 1,750 arday oo isugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad madaxweynihii saaxay jaamacaddana ilaaha maxariistee uu ahaa maxamed xalfan caligaal maantana marwadiisiba ka qalin jabinaysaa kartoon dalkan intaayan la soo waxuu dhabada جامعة الميجي ولا هاجري جري حمد بلا تجري ما تعني الحمد لله رب العالمين اللي هي تونس جامعة عوضي يركب الله مالي أنا دل كينا آمنة أقول عدد اللي جميلة هي إنك بلن كون عرضي ما اللي هو ينتقي جامعة دكو إسنا كون عرضي كبلن بلن كتاني جي الهوية شعوري كنا كتاني جامعة جامعة بلن بلن كتاني marka waxaan qiyaasayaa jaamacadaha sanadkii ugu yaraan inay ka qalin jabiyaan 10,000 oo arday marka 10,000 arday iyo kulkii soo horreeya waxaan filayaa madaxweynuhu maanta inuu farxad u sheegi doono marka ugu horreysa aniga ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimada Hargeysa waxaan qoleynayaa dhammaan ardayda qalin jabisay aniga ugu rajaynaya mustaqbal wanaagsan oo qurux badan inay ku mutaan dalkooda hooyo dhexdiisa shaqooyin wanaagsan na ay ku helaan laibrarigii jaamacadda oo dowladda hoose hore ay u ballan qaaday maantana madaxweynaha jubuliyadda Soomaaliland loo dhagax dhigay inuu dhammaan doono dhismihii soo bilaabi doono dhowaana arki doontaan insha allahu tacaala inta wax ku dhaxsanya horta marka ugu horeysa waxayn u hambalyeynaynaa ardayda qalin jabinaysa iyo waalidkooda iyo macalimiintoodii iyo dowladda Soomaaliland oo iyaduna qaybteeda ka qaadatay waxa aan dhalinyarada xusuusinayaa waxyaabaha ku soo batay inuu wadankeenna balwada alah oo waxyaaba aynan horu isticmaali jirina waxaan ardayda ku dhiirigelinayaa inay noqdaan kuwa la eegto oo lagu faano dheeraa sidaa qofka mutacalinka ah waa inaad bilaa balwad u noqdo laakiin aan mutacalinku u horseedin waxa aan doonayaa inaan hadal ka sheego maskaxda qofka mutacalinkii waa inay fikirtay noqoto mid xor ah oo wixii cilmiya ku dhisan oo aanay waxa suuqa laga leeyahay iyo dadkuba ugu lahaada aanay dhaqan ka dhigan ugu dambeyn munaasabadda qalin jabinta ee jaamacadda Hargeysa ee dufcaddii 18aad ee maanta ayaa waxaa halkaasi kala hadlay ardaydii ka baxaysay maanta kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi madaxweynaha Soomaaliland waxaana isla goobtaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan ardaydii ugu sarreysay kulliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Hargeysa aboota gaar waxaa jaamacadda ayaa ka hadlay iyo ardayda dadaalka koodi inta aan lahayn bay ku doontaa hal gobad oo arrintooda maanta waxay noo farxada dhammaanteen inaynu joogno goobta barakaysan iyo xafladda umaysan iyada oo ay gurgood ahay geesha afrika qalaasaha ka taagan iyo buufaanada siyaasadeed iyo dagaalada ka jira
إلى أي سومالنا كما نستطيع إلى النظر إلى هو المر إلى شعب على أي شبيعية إلى نسبة كبير إلى من وقت إلى دورشون وين وسبورة وين وعشية وإن كل الأيام وإن ترد بها عارفية محافظة وعرفك هو وقت بها المسؤول ويقوم بها المسؤول إلى أن تسوى بدأت سومالنا نستطيع ما تريد سومال أي محافظة والله إن شاء الله هو إن عفرات هو إن هرمان هو وحب بلد رعي إن تروا أسد هو تروا أسد إما تصوروا لما يسألوا حوي سنوكا ممكن بيلي قولها سمالا لأيقادي وحكمها إلى المعطة هكذا بوشورا ويقول بوشورا ويقول تقرار ويقول قضيان ويقول صدريان أحسان تسوغان لأن يمهدون يوه الله وقليسا وذكرنا إن بضن أجار كلنا أما جيس أفكا قيانة عايز سبحانه جوه حرم إن معلوم الميلة براكي سوغان البحر المسيح ومن المليان ووح آلان آلك وأنا كذا حربك سؤال تفسير الأرض وحصل يوم أن يرى كم آدي تشير مشهود الأرض حفاظ الدنيا الدنيا يعني وين ما أردت أن يأتيك جوابي ما كان اليوم يعني تريني ما يجي أنا أقول أفضل ثمرة يا نيا بوشوا من شبيني مسوي حكلامي فليس بعيني شان عبايني هل ما يوشواني حتى من تقول سنتين ده قاربين إنما الحفاظني أنا أفترض أن لكن وحنا كده يا مدرب ما تخلو شخصي يبقى كده ولا يبقى كده بيا إن قرن ولا ما كان يضاعته أو بتر يبقى ويا إيه مسح يمر ينفوه هاي سافر سوالف. رشيد علي براي MMTV.